kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa telefishinka shabeelle waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka ganacsiga barnaamijka ganacsiga waa barnaamij toddobaadle ah toddobaadkii waxaanu ku booqannaa xarumaha ganacsi ee ku yaala muqdisho annagoo uga xog wareysannaa qaabkay u shaqeeyaan iyo haltabiinta barnaamijyada ay dadka markaasi ay ka iibiyaan ama macaamiishooda qaabkay ula macaamilaan maanta barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa islamarkaana aan ku booqannay kambaniga lagu magacaabo blue star oo ah kambani ka duwan kambaniyada kale una shaqeeya qaab online ah marka laga hadlayo mareegta internetka ee afka qalaad lagu yidhaaho social mediaha waxaa la joogaa cabdifataax maxamed cabdulaahi oo ah maamulaha xaruntan cabdifataax telefishinka shabeelle kusoo dhawow barnaamijkiisa ganacsiga cabdiqani aada umaadsan tahay iyo waan ku faraxsanahay inay shabeelle tv na soo booqato xarunteena nagu soo booqato magacaygu waa cabdifataax maxamed cabdi waxaan ahay aasaasaha iyo maamulaha kambaniga the blue star kambaniga the blue star waa kambani qaab online ku shaqeeyo muddo dheer ka horaan muqdisho ka hirgelinay waxaan ugu talagalnay inaan bulshada soomaaliyeed u fududeyno inaan ugu adeegno ayagoo guryahooda iyo goobtooda shaqada joogo marka waxaan leenahay website iyo application oo qofka mobilka lasoo degi karo iyo social media oo dhan aan pages ku leenahay sida instagram iyo facebook product customkeenno waxaan soo gelinaa inta application oo leenahay sida applicationada iyo websiteyada waxa dhan dadka meeshii joogaan iyay kasoo dalbadaan marka waxaan u talagalnay dadka inaan waqtiyadooda u beekaamino oo halkii ay gawaari kasoo raaci lahayn suuq weyn soo aadi lahayn inay soo rafaadi lahayeen ayagoo guryahooda iyo goobtooda shaqada joog inay dukaamaysan karaan marka aadan idinka mahad celinaa inaan soo booqataan kambaniga noocaas ku shaqeeyo cabdifataaxow dad badan waxaa laga yaabaa inaysan faham badan ka haysan internetka soomaalida waxaa la yidhaahdaa 50% meelahaasaa isticmaasha internetka kuwa kalean internetka haysan iyaga qaab noocaa loola macaamilaa walaahi annaga waxaan ugu talagalna horta wax inaan fududeyno waagii hore internetka inuu yaro adkaad u malaysaa soomaaliya laakiin waqti xaadirkan qof kastana mobile wuu wataa guri kastana almost internet wuu ku jiraa marka waxaan ugu talagalnay maadaama dadka dhan almost social media wada isticmaalaan meelaha ay booqdaan inay ku dukaamaysan karaan iyagoo mobeelkooda haysto oo internet haysto inay ku dukaamaysan karaan way jiraan dad badan oon internet aan haysan caqabaday ka jirto laakiin sida hadda xawaaraha internetka ku socdo iyo horumarka hadda waddanka uu gaarahayo waxaan rajaynaynaa inuu internetkana meel walba soomaaliya uu ka mid uu gaaro hedertana isbeddel weynaa jiro waxaan rajaynaynaa inaan qaabkan ugu talagalay inaan dadka soomaalida wax u fududeyno ay noqon doonto oo dadka internet hadda aan haysan ay heli doonaan insha allah kambanigan blue star cabdifataax ujeedka ugu weyn oo aada u aasaasteen ilan wax walba ujeedey leeyihiine maxay tahay ujeedada ugu weyn waxay tahata soomaaliya in wax loo fududeeyo inaan dadka soomaalida wax u fududeyno waa kuu sheegay waxaan ku yiri qof inuu dukaamaysto ama mobile ama shay uu soo gato wuxuu u baahan yahay inuu gurigiis kasoo tago oo baabuur soo raaco oo safar dheer uu soo galo oo suuqii uu kusoo rafaado waqti badan kasoo lomo gurigii uu kusoo laabto asigoo waqti badan kasoo lomo aniga marka waxaan rabnaa adoo waqtina kaasoo lomin oo gurigaaga iska joogo inaan ku fududeyno inaad dukaamaysan karto oo aan suuq kaaga dhigno internetka gudihiisa aan suuq kaaga dhigno marka ujeedadiisu intaas waaye ujeedada ugu weynaan u furnay waa inaan soomaaliya wax u fududeyno adduunka dhan wuu ka jiraa waxaa la yidhahdaa hadertan waddamada qaar sida asia oo kale iyo yurub oo kale 80% wax kale iibsiga wuxuu ka dhacaa qaab internet ah marka annaga 10% hadda weli sooma gaarin laakiin haddii lala qabsado wax badan waxay ka fiican tahay fysicalka intuu qofka intuu soo baxo usoo dukaamaysan lahay inuu gurigiisa xafiiskiisa soo joogo iska dukaamaysan karo optionadii dhan uu heli karo hadda markaad bakaaro kale aada soo aado waxaad tegaysaa dukaamo tiro badan oo dukaankaa soo fiiri kan soo fiiri kan soo fiiri laakiin markaad internet haysato annaga haddaad blue star oo kale booqato waa dukaan oo kale ka dhigan yahay oo productiga oo dhan u yaallo kuwa kale online haddaad booqato sidoo kale ka dhigan yahay marka waxaad fiirinaysaa qualityga iyo price-ka iyo qiimaha iyo wax dhan inta isku fiiriso kii kugu fiicanaad ka dalbanaysaa adoo isdhibin oo gurigaaga joogan waa lagu keenaa waan gartay marka waxyaabaha ugu badan oo dadku ayna kasoo dalbadaan ama muqdisho ha joogaan ama garow ha joogaan ama dalka dibaddiisa ha joogaane waxyaabaha ugu badan oo ay soo dalbadaan kambanigan aan maanta ka heli karo maxaa ka mid ah cabdifataaxo waxyaabaha ugu badan horta soo dalbadan waxaa ka mid ah electronicska electronicska mobilada noocyadooda kala duwan sida iphone 2 alif bromax oo kale kuwa hadda u dambeeya soo baxay oboyaasha redmi telefoonada cusub oo casriga ahoon waddanka oolin waxaasoo dhan waa keena anaga
een hadii noqoto airboard diska dhagaha een hadii noqoto computerada laptop yada waxa soo dhan waxyaabaha kale soo dalbada waxa kamid giftiska wala maaynaasha isku hadiyeynayaan een oo hadiyad ahaan aanu sameyno aanu dirno waxa kale kamid saacado een oo lamaaniyal ama saacado shakhsiga qofku qaadanayo waxa kamid een sportiska ama dhar noqoto ama kabaha noqoto xabaha soo dhan qofka marka shay kasta shay uu ka helo inta soo dalbada ya meesha joogo uu geeyna not only Muqdisho laakiin haddii gobolada joogo Hargeysa kale uu joogo Garow uu joogo Kismaayo uu joogo Baydhabo uu joogo Beledweyne uu joogo een hadartan shalay qof laptop naga soo dalbada jiro oo isla saakaba Baydhabo aan gaarsiinay wana la yaab wuxuu yiri inuu degdegan dad ku gaarsiinaysa dad badan idinku soo xireyna marka qofka soo Baydhabo joogo internet haddu haysto wax kaliya uu baahan yahay inuu naga soo dalbado masuuliyad kama saarin qaabka uu geelay soo fadhigis joogo inuu geeyna anaga masuuliyad naga saaranta waan gartay marka een salaam waxa tiri qof Baydhabo jooga alaab naga soo dalbaday qaabkee lagu geenaya dad badan bay waxay rabaan in loo sharaxo diftaaxo een horta Muqdisho kale een waxaan leenahay mootooyin oo yar yar oo noo shaqeeyo xaafada in alaabta ku gaarsiino ugu tala galay ee fake counter ee darawaliina noo shaqeeyo hadii mooto maqan tahay mid kale baakin ku sii jirto hadii laba maqan yihiin saddexda baakin ku sii jirto een xaafadaha Muqdisho dhan taasan ku gaarsiina waxa ku soo haray gobolada gobolada waxaan heshiis la soo saxiixay diyaaradaha in jadwal aan noo qoran diyaaradda inta maalin ay aado Baydhabo inta maalin ay aado Kismaayo inta maalin ay aado Hargeysa inta maalin ay aado Garow Beledweyne magaalooyinka dhan waaweyn way noo qoranta marka magaalooyinka waaweyn inta badan 5 maalin 7 maalin 6 maalin way baxaan diyaaradda way baxaan ana marka waxaan sameeynaa alaabta diimaanta laga soo dalbado caawo kala deliver gareynna airport waxaan loo joogaa airport kan geeyna soo xidid diyaaradda ugu horeysa la saaraa soo qofka waxaan ku dadaalnaa maalintu naga dalbado ugu badnaan maalinta labaad in alaabta gaarsiino within Soomaaliya dad kale Soomaaliya ka baxsan waxa jira sida Turkiga kale naga soo dalbado Ankara joogan Istanbul ay joogan een waxaaba electronic oo kale sida iPhone 12 oo kale iyo laptopyada sida Apple oo kale iyo xogaa qaali ka yihiin wadamadaas intii ka soo dalbadaan anagana meenisa ku gaarsiino anaga la iimaano baa u dirnaa waan gaarsiinaa Turkiga kale alaaba u dirnaa Afrikada xitaa ilaa Mozambique alaaban u dirnay een Suudaan oo kale u dirnay Kenya u dirnaa marka alaaba qaar xitaa Yurub laga soo dalbado jirto aan u dirno marka Soomaaliya basna kama shaqeyno meel kale Soomaaliya ka baxsan waxa waa gaarsiinaa intay Muqdisho ka baxsan diyaaradaha ku gaarsiinaa within Muqdisho mootooyinkaas noo shaqeeya ku gaarsiinaa way hay marka laga yimaado electronic een sida dharkii maacuunti oo kale waxyaabo kale oo de nolosha bini'aadamka daruuriga u ah iyadana meesha ma laga helaya een walaal hadda category-yasha right now aan ran gareyno waxa kamid electronics kaas oo isku jira mobile-yada computer-yada laptop-yada accessories-ki wixii la xiriira electronics oo dhan waxa kale ku jira sports oo wixii ama dhar sports noqoto ama dharki gym-ka noqoto ama kabiha noqoto la xiriiro waxa kale jira fashion oo dharki ragga dumarka wixii dhan isoo hesgalayaan een gifts-ki oo kale jira inta hadda ran gareyno intaas iyo wili furniture qofka in tumash ka fiirso loo geeyna meesha joogo een mustaqbalka dhow waxaan rajaynaynaa hadba baahida sidoo u soo kororto een waxaan ugu talagalnaa Soomaaliya inaan wax ugu fududeyno een hadii baahi kale oo intaas ka sii badan ay jirto oon dareenno in Soomaalida wax ka maqan ay jiraan een waa u keenina waliba barnaamij kale waxaan ku soo darnay la yiraahdo een dalbo dalbo macneedu waxa way wax jirto waxyaabo anaga markii website-kina la boqdo laga waynaayo shay laga way karo oo haddana qofka markuu Muqdisho suuqi aad uu ka soo way karo anaga noo iimaanaya een wuxuu leeyahay in shay hebel yaan u baahanahay wadankiina waa ka soo waayay suuqiina waa ka soo waayay ee halay dalbo shaygaas marka aan Dubai ka helno hadaan Turkiga ka helno hadaan China ka helno een inta maalin oo qaadanad oo laba maalin qaadanad diyaarad lagu keenayo hadii markab lagu keenayo qiimaha iyo macna transportation wixii dhana soo gudbinayna da ku heshiino qofka soo u dalbeyna inta badan waxyaabaha Dubai aan ka keeno laba maalina qofku uu keeno marka u dalabno waxaas marka waa product anaga aanan haynin suuqa laga waayay inaan u dalabno maalin kastaan weyno imaadaan oo ku shaqeynaa een marka wax kasto Soomaalidu wax u fududeynaayo ama wax u taraayo inaan soo kordhino waa jecelna insha Allah marka laga hadlayo een la jaan qaaditaanka dunida inteeda kale een sida ay muuqato waxa la jaan qaadeen dunidan digitalka ah maadaama internetki dadka wax loogu gudbinayo een aad iftaaxo laakiin su'aalaha la suudiinaya waxa la leeyahay amaanada marka laga hadlayo een tusaale ahaan markii aan galo internetki oo aan tusaale ahaan arko laptop i qanciyay ama telefoon i qanciyay aan u baahanahay anigoo jooga een Garow in lay keeno amaana intee leeg iyo kalsooni intee leeg baad ku qabtaan diyaaradaha ama shakhsiyaadka u dhiibisay in alaabta ay geeyaan meesha walaal amaanada talaba nooc ay noqonaysa een dad biyo badan oo online inuu ku shaqeeyaan oo companies ka dhigay yaa jiro oo dadkan ee dhaco ama qayaano
waxa kamida in qof hargeysa joogo kale ya online dad sheeganaayo campaign iska dhigaayo meelahan joogto wax ka soo dalbado dhamaamanta ee lacagta soo diraan ya ugu dambeeyso telefoonka mana laga maqabanaayo alaabtiina looma diraayo ee shaki marka waxa jiro in campaign aad lacag ku dirto ama aad weysa sidii kuwi kale oo noqdaaho kale anaga marka si taas isu dhaceen dadka kale suuna aan gelin waxaan ba sameeyna ku arka bilaawnay een ina horta meel ka soo lacag lagu diraayo meesha campaign magaceedu ay ku qornaday tahay hadii account aan ku dirayso salaam bank aan ku dirto ama dabshiil aan ku dirto ama premium aan ku dirto all waa ka sameysanay account oo campaign leh oo the blue isar ay ku soo baxayso ee kalsooni markaas waxa ku galeysa hadhowdi cadeynaha haysta marka baro dhigta anaga naga iibsanayso een oo account shirkadeed aan ku dirayso account oo account ka diiwaan galsan bangi oo hadhowdi maxkamad aad la tiin karto oo bangiga aad tiin karto dhig karto in campaign aan ala ku dirsaday laakiin waxa ka sii xun in shaqsi aad ku dirto oo number ama register gareysnayn ama magacaana lahayn inta ku dirto harudina laga tago marka anaga waxaan waa wax official emergency number aan leenahay akaanada oo bangiyasha dhan magdan ku yaalay leenahay dadka marka kalsooni nagu qabaan kamina xafiis weyn leh oo dadka dhan yaqaaniin oo meel lagu soo hirta leh yaanahay taas marka caqabad weyn kala ma kulano ee tan kale oo ah alaabaha dadka u dhiibayno alaabta adiga for example joogo in hargeysa hadda laptop $2,000 joogo naga soo dalbato een laptopka aniga way dhiibeyna laakiin adiga masuuliyadaada waxay bilaabaneysaa kaliya marka laptopkaas kugu wareejino oo gacantaadu soo galo intii koreysa anaga masuuliyadna saaranta haday dhacdo in airport-kii wax ka dhacaan ama diyaaradii ama dadkii qaadayay wili anaga masuuliyadna saaranta in case hata kaas wax naga dhacaan mid labaad anaga masuuliyadas qaadanayno oo qofku u direyno waxa waajibna weey in qofka alaabtiisa naga soo dalbado aan gaarsiin wixii dhacaayo anaga gudaheena iyo inay ku dhacaan marka iyadana waxa si taxadirno dadkan dhilalka la galnay oo contractor-yasha aan la saxaan oo transportation-ka noo sameeyo oo diyaaradaha ay ka mid yihiin een mas'uuliyad ayagana qaadanaya jirta mid aniga qaadanayna way jirta marka alxamdulillaah ilaa jirta wax nagu dhacay wax la waayay ma jirto alaabaha marka qaar daahdo oo airport-ka diyaaradda inta qaadi wayso ay ka tagto kala way jirta oo maalintii loogu talagalay in gaarto gaari wayso ee marka qaar way jirta laakiin alaaba la waayay ilaa jirta alxamdulillaah ma arkin een hadii la waayeen waxaan diyaar u nahay inaan soo recover gareyno oo qofka alaabtii loogu talagalay aan gaarsiin insha Allah wayahay een Soomaalida marka laga hadlayo Cabdifataxow een fahanta lagba ka haystaan internetka tusaale marka alaabtii dalbanaya oo kale dhimma kala kulantaan in qofkii wax la fahansiiyo laga dhaadhiciyo la yiraahdo qaabkan uu shaqeynayo iyada ka warar walaahi caqabad way jirtaa oo Soomaalidu waxay leeyahay waa dad wax akhriye hatta waxba ma qoraan een waa aad u waasi badan yihiin waa caajis badan yihiin adduunka kale online marka lagu shaqeynayo waxa lagu talagalay qofka inuu form buuxiyo kale marka website-ka kale shay ka dalbanaayo formkaas waa u fududeyn anaga adduunka ilaa street number iyo post code wax badan la geliya laakiin anaga waxaan ugu soo koobnay qofka magaciisa saddexan meesha uu joogo telefoonkiisa emailkiisa bas inuu geliyo si alaabti si sax loogu gaarsiiyo marka way ka waxsanayaan marba inay magaci geliyaan marba inay telefoonki geliyaan een intooda badan WhatsApp-ka ka soo hadlaan waxay leeyihiin ana sheegay ka rabaaniyo meel bala joog halkan halkii uu ka qori lahaa waxa laga yaabaa WhatsApp-ka ama telefoonka uu soo wacay inuu qarash badan uga baxo een laakiin asoona soo wicin wuxuu heli karaa sheegay intuu doorto oo formka buuxiyo kaliya magaciisa iyo halkuu joogo uu ku qoro lacagtiina uu bixiyo aan dan loo geeyo marka ma jecelo inuu wax qorqoraan mararka qaar waxa aad arkaysaa sheegay oo far waaweyn ay ku qoranta kula qorantahay lacagtii oo sheegay joogay iyo screenshot intee kaga soo qaadanay ku soo dirayaan marka si wax ku leeyihiin ima soo jooga wayna ku qoranta already een macnaha waxay ka dhigan tahay maysan akhrinin ama waqti maysan gelinin caqabada marka noocyada soo badan oo iska jiraan caqabadaha kale jir waxay tahay online-kii dadka aad ula maqabsanin ma baranin ayuu gurigood joogo inaan u adeegno ugu talagalno markaas wax ku leeyihiin markii wax ka iibsidanka bacdi xageed ku taalaan anaa idiin soo doonno war doonasho uma baahnin meesha joogta anaga kugu keen macaas ku soo dhibaysa waxaan ka cararayna markii hore suuq ila soo aaday aheeday oo waqtigaaga aan ku beekhaamino een waxay marka diyaar u yihiin intooda badan inay imaadaan waxaan u tahay imaadaan alaabtooda ay qaataan een kuwi ku adkaysta marka anaga ma bareysa saarno waxaan sameynaa imaada dhana xarunta u tilmaanaa laakiin waxaad moodaa marba marka dambeysa inay sii fududaanayso dadkii la qabsanayaan oo product aan guryahooda aan ku gaarsiino way hay uli waxaa daawanaysaan daawadayaal barnaamijka ganacsiga telefishinka shabeelle ayaa toos nooga dhahanaysaan qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay kambaniga online-ka ku shaqeeya ee Blue Star ayaan maanta booqanay oo maamulaha xaruntan ayaa tafaasiil dheeraad ina siinay Cabdifataxow anagu gunaanadkii isla soo gaarnay marka laga hadlayo Soomaalida iyo dunida inteeda kale la qabsiga internetka marka laga hadlayo isticmaalkooda ayuu farqi ma noo dhexeeya farqal waa weyn aan noo dhexeeyo internetka iyo inta badan korontadu isku xirantahay
adduunka korontada iyo internetka aad loogu fududeeyay dadka access ay u leeyihiin cid kastoo ama guryahooda joogto ama goobada shaqada joogto koronto daily oo raqiisa iyo internet raqiisa haystaan. Anigu waxaad moodaa xoogaa wixii in wilaq yaro qaali yihiin, laakiin haddii naloo fiiriyo sanado yar ka hor halkan joognay hedirta meel fiican aan joognaa, meel fiican maraynaa, caqabado badan marka way ka jiraan. Internetka meelaha qaar ma gaarin, korontada meelaha qaar ma gaarin, laakiin haddii saan kusii socoto oo waddanku horumaro, waxaan rajaynaynaa caqabadaas inaan ka gudubno, wadamada horumaray iyo internetka haystaan iyo korontada haystaan aan helno. Intaas ka horna waxaan rajaynaynaa Soomaaliya si fiican ula qabsato. Hedirtan way la qabsadeen, Soomaalidan waa dad jecel wax kasta cusub inay taraay gareeyaan oo kusoo yaacaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay si fiican ula qabsadaan insha Allah. Dawadayaasha ku daawanaya ee aadka u xiiseeya kambanigan, baaqaaga ugu dambeeya iyo talooyinka aad siinaysid gudahan waxay noqonayaan? Mar walba baaqayga wuxuu noqonayaa aniga kambaniga waxaan u sameynay, waan samayn karnay inaan dukaan furanno oo sida Soomaalida u shaqaysato kale u shaqeyno, iyadaaba nooga cost yar, because hedertan shaqaale badan waxaan ku bixinaa inay marketing sameeyaan, shaqaale kale waxaan ku bixinaa inay design sameeyaan oo alaabtii laydin design karo maanta dhan si laydinku fududeeyo oo laydinku soo geliyo social media qaar aa controlo, websaydyadii qaar aa controlo, applicationyadii qaar aa controlo, productigaasaan sawirayno maanta dhan design gareyno idin soo gelino. Waxaan ugu talagalnay qofkaas soo meeshiisa joogo inuu dukaamaysan karo wax u fududeyno. Adiga marka wax lagugu fududeynayay kawana haddaad ka door bidato inaad suuqii adi aad aado ood waqtina iska soo lumiso, lacag transportation iska soo lumiso, time wax badan ay kaasoo baxaan. Soomaalida marka mar walba waxaan dhihi lahaa technology-du waxbay fududeysaa, waxba khasaaro ma keento, markasta waxbay fududeysaa. Technology si kastoo isticmaasho waxbay fududeysaa. Wadamada hadda adduunka, wadan kastoo inta wadan kale ka horumarsan yahay oo ka technology isticmaal badan yahay, wadamada hadda number one adduunka waxa la yiraahdaa ama dhan dhaqaale ama dhan horumar ama dhan technology Maraykanka oo kale. Maraykankana wax horumarkaas ku gaaray waa technology-yad. Wadamada kusoo xiga sida China oo kale, Japan oo kale waa technology-yad. Anaga marka waxaan qeyrkeena ku gaari karnaa annagoo technology-yada ka faa'iidaysano. Annagana ganacsigii iyo technology-yada isku darnay waxaan ka dhignay inaysan kala maarmin, ay wada dhashaqey karaan. Dadkana ugu talagalnay inuu wax ugu fududeyno technology-na sideeda waxbay fududeysaa, waxba gadaal uma dhigto. Waxaan rajaynaa marka in isla wada jahan qaadi doono oo qof walba technology-yada dhinac uga faa'iidaysan doono, ama ganacsi ka noqoto, ama caafimaad ka noqoto, ama waxbarashada ha noqoto, ama meel kasto. Waan ku hanweynahay sida hadda lagu socdo inaan si fiican ula qabsadoono insha Allah. Kambaniyaal kale oo ku yaala Muqdisho oo laga yaabo in qaabkiino kale online ay ku shaqeeyaan, kuwo kale waxaa jira dunida inteeda kale ka jira, farqiyo midii dhexeeya kambaniyada wada shaqeyn sama leedihiin? Horta Soomaalida waxay yiraahdaan wax walbo juhdiga la geliyo umaa kasoo baxo. Anaga kambaniga juhdi aan gelinay setup fiican u sameynay, xafiisyaan u sameynay, gaadiida u sameynay, mootooyina u sameynay, contractyaal inaan kuwa dadka diyaaradaha la xiranna u sameynay. Intaas macnaheedu waxa waaye way naga go'an tahay inaan horumarka Soomaaliyana ka qayb qaadano, anagana ganacsigeena meel fiican aan gaarsiino. Way jiraan kambaniyaal badan oo anagana la mid ah, ma faanayo ma dhahayo anaga ugu fiican, kambaniyaal anaga naga fiican inay jiraan laga yaabo. Laakiin kambaniyaasha inta badan online ku shaqeeya juhdiga anaga aan gelin lama gelin, oo ama system ha noqoto ama applicationada ha noqoto ama mootooyinkii ama delivery systemkii wixii la diyaarinayo dhan intaas maysan gelinin inta badan. Ingiliisa way jirtaa, anaga markaa dadaal badanaa sameynay. Hedertan waxaan diyaar u nahay inta dadaal siiyo soo sameynay inaan sii laba jibaarno oo ka badanaa sii sameyno. Weliba qaybteena delivery-ga oo hadda alaabta anaga dadka noogu geyso baahiyaal kaleo ka badan waxa soo baxday, qofka alaabo kale meelo kale uu ka keensaday in loo deliver garay karo. Marka qaybta delivery-ga waa ka madax banaynay qaybta kambaniga. Waxaan dhahnay anaga alaabteenana ha qaado, dadka kale alaabtoodana ha qaado oo ha gaarsiiso. For example, alaabta Shabeelle u shaqeeyo yaa qalabkii hadda aad ku shaqeynaysoona kale qalab ka mid a waxa ugu soo tagteen xafiiska Shabeelle, anagana xafiiskiigaa joogtaan. Haddaad systemkeena delivery-ga aad wacdo, wuxuu kuu saacidaya in alaabtiina si dhab yar uu kaaga soo qaado oo kugu keena halka aad joogto. Haddii inta alaab aad isku soo hilmaanta aad wadatana inta lagaa qaado laguu geeyo halka aad joogto, halkii loo rabay. Marka waxaan ka dhignay within Muqdisho kale hal doorbisi lagu deliver gareeyo oo xaafadaha dhan dadka aan u fududeyno alaabtay rabaan loo kala goosho. Waxaan dhawaan kusoo dari doonaa iyadana gobollada, haddii aad baasaboor hooyada oo kale u direyso, aadaa telefoon hooyada u direyso gobol joogto, ama aabaha ama waaridka ama dad kale kulamida,
هذا شهادة مال خلاص أدرسه إن الديليفري سيستم خصوصا ما إنه قف كمال أول بوجود علبة لجارسي كرا مهم ما هن علبة أنا قبل سنة نجيب ستو تذا نجيب سنة علبة هي ستو أنت لقى هذا لوكيشن كنا لقينا إنه هو قاعد نقيمه أقوم مع قرصن الرصيد اللي وصينا أو تايم لقوه قبنا أيه وحلقي لو تلقى للجارسينا سيستم كاسنا ورصة ما لقوه ما جرين أنا قوا هيرجلني وعن رجينا سومالي لا نقف كاستمر سوى حرب إنا نجارسينه dad kana wax ugu fududeynayna ma ahane ma ahan wax dhib badan oo dadkana dhibaayo qiimaha aad u yar yahay ee dadkii nagu wax badan u fududaadoon wayahay waxa laga yaabaa internetka dad Soomaaliyeed badan way isticmaalaan waxa laga yaabaa in kambaniyal kale oo magaciyeen sheegta oo tusaale ahaan jiraa ana waxaan lahaa Blue Star ee kuwaas oo laga yaabo in bulshada idinkeed ku xirneyd ay dhibaateeyaan ama ay jiraan de ee magaciin lagu qaraabto iyada bal ka waran dibkaas ma jiraa walaa hordo Soomaali caqabada soo imaata laakiin anaga ila dirta caqabada lama kulmin in hadda xafiiskan ku jirmaa xafiiska la daatagto sharciyadii dawladda dhameystiran iyo xafiiskeena naga soo jeeday hadda ku jirto oo ama registration-ki noqoto goolka banaadir ama tii wasaaradda ganacsiga waxa dhan anaga waxaan u talagalnaa hadduu daadaxta maxkamad la isla tagaayo wax cadeyn wato inaan magaca naga leenahay in ku dagaalamayno nalo ku imaanin dhinaca dawladda iyo legalization-ka iyo sharciyada dhamaas dhan waska soo dhameystirnay wixii ka soo haro oo ama social media hadana inaan register gareyno on iidana ilaay Facebook oo calaamada bluetooth aan hal si aan la ku daysanin on loo dhihin maxaa yiraahda magaca aan la isticmaalina aan loo dhihin iidana waxa ku tala jirnaa in ma rajaynayna marka in caqabad dhinaca asnooga imaato haddii kambani weyn oo xarumo leh oo rajaynayna xataa xarumka inaan sii badino meelo badan aan gaarsiino Soomaaliya kamid ah Muqdisho xarumada aan ku sii badino meelo badan aan gaarsiino aan ku tala jirnaa marka ma noqonayso in beenbeen dad kale inooga faa'iideystaan oo magaceena isticmaalaan waxaan leenahay mar walba telefoono iyo emailo iyo website live ah oo soo geli doono qadka insha Allah ee aad iftaaxo qaybii dambe ee barnaamijkan aan isla soo gaarnay guud ahaan Soomaalida ku taxan qaabkiina online-ka ah iyo saaxiibada doonay inay kugu soo xirmaan baaqaaga wada jira ugu dambeeya baaqigu wuxuu yahay si aad u dukaameysato adoo joogo goobtaada shaqada ama gurigaada ama meel kasta oo joogto waxaad ku xirnaataa website-keena ah theblueistar.so ama waxaad booqataa page-keena Instagram-ka theblueistar.so ama page-keena Facebook-ka theblueistar.so anaga waxaan ku dadaalinaa maalin kasta inaan product kasta imaado maalintaas ayadoo faahfaahsan oo specification-ki, quality-gi iyo price-ki wax dhan leh inaan soo gelino adiga marka laba jooraba mar walba soo geliya social media sida Facebook oo kale Instagram hatta hadda website-ka ka waxsanayso ku xirnaa page-keena si aad product-kaas u hesho maalmaha kamid ah alaabada u baahan tahay ka heleysa hadda soo dalbatana anaga waxa diyaar u nahay inaan meel ka soo joogto kuu keeno waxaan leenahay marka macaamiisheena iyo dadka kale waan macaamiisheena ahayn fadlan ku xirno page-keena iyo website-keena si aan wax badan kuu fududeyno insha Allah gudahanna intaas ayaan jeclahay daawadayaal in toddobaadkan aan ku soo gabagabeeyo barnaamijka ganacsiga oo telefishinka shabeelad kala socoteen barnaamijka maanta waxaan ku booqanay kambaniga online-ka u shaqeeya ee lagu magacaabo Blue Star fadhigiisa koowaadna u yahay caasimadda dalka ee Muqdisho maamulaha guud ee kambanigaasi ayaa kala sheekaysan qaabka kambanigan u shaqeeyo farsamada dhanka kamaradu waa Abshir Anwar Khadar baan ahaa barnaamijkan kiis xiga intaan ku kulmi doonana nabadgelyo